أيضاً أمر محكمة دير الله يصل أن قضبك لباتني ستحات وهو أود سينيا هي أدى FRC هي أدى نبت سجدة إن حرمها شركة ده بنجية ده إسكيلي كران سيستم يدو ده حكت إسكاك هذا كران أمر محكمة لأنتي سوجيدين قضب كاس دمان لغا سارو سببتو أجين وحو كو حد قد بايا دستور كو حد قد بايا واحد دستور كليد كوا إن شرعيقان كجران وغلط مدان وزير أنغا ما داما عن كوا دا داراني دستور كا قضب كا لباتني لحاد قد ديگا نملك وحا حد كا كومن يهي أفر وزارت يشن هيا دولي سوجيدين أما تلا سوجيدين وزير إن لغو درو كو أرر كبانجيه دا ما دام أيهين بانجيه دا داد كي إدلا شغي لها سي لغو تغو لغو هر تغو فالدنبيجيه دا أرر كحوالة دها إيا أرر كحسابياش سيدا دالك جارك نلا إيه إيه كينيا مدن وزير ما دام شرعان ديبلو سوعلي وحا مهيمة إنا المركان aan wax walba qalad oo ku jiro aan ka saxno sidoo kale to qodobka 28aad wuxuu dhigayaa ganaaxa inuu yahay 5 milyan sida aan la wada socono dalkeena dadkeena ma aha dad sida dalkan jaarkana la ah oo qaniya ama shirkadeena inay yihiin billion dollars companies ay yihiin waxaan soo jeedi lahaa ayadana sidoo kale to mudane wasiir in ganaaxas ay ku haboon tahay in laga dhigo wax u dhigmo dadkeena ay bixi karaan proportional sida boqol kun oo kale een waa muhiim in ay Soomaaliya yeelato een international correspondent banking waa caqabadaha ugu weyn ee hortaagan maalgashiga waa caqabadaha ugu weyn ee keenayo in muwaadiniinta Soomaaliyeed ay boorsooyin ku soo qaadaan lacagaha ka imaanaya dibadda oo dalkan lagu keenay boorsooyin marka sharcigan aad ayuu muhiim ugu yahay dalka maalgashiga iyo horumarka Soomaaliya mudane wasiir anaga dalkan waa jecelnahay horumarkiisa waa jecelnahay Soomaali waa jecelnahay laakiin bil fanan keena sharciyo aanan ku xad gudbaynin dastuurka ku xad gudbaynin muwaadiniinta xildhibaanka hadda kor halkan wax yar ka hor joogo wuxuu sheegay in dad qaar lagu beegsanayo haddii ay dadkii ay dareemayaan inuu yahay sharcigan dad mid lagu beegsanayo haddii horumar lagu ma gaarayo marka waxaan ku soo gabagabeynayaa waa u baahan tahay Soomaaliya correspondent banking inay yeelato waa u baahanahay sharcigan laakiin waa sharcigu inuu waafaqsan yahay dastuurkii aan ku wada dhaarannay haddii kale sida hadda loo soo celiyo kale ayaa haddana loo soo celinayaa bulshadii qayb ka mid ah ama siyaasiyiin ama dad kalena waxay dareemayaan in ayaga lagu beegsanayo marka waa in la iswaafajiyaa dastuurka iyo sharcigan waa mahadsantihiin qodobadaas aan ka dhawaajiyay aad ayay muhiim u yihiin mudane wasiir aad baa u mahadsantahay okay helwaa ma mahadsantahay helwaa